مهد عبان شيء أو حبس الجرو اللي جد يصيد يسيد وكلامه والكاسو مالي الآن أو حلك كقعد يمهد عبان شيء تليه مو سبيه إقتربيهن والجو بدل يو قلاف علوس يكلا شك حيوجن أو كده حق رح يسراكيش إذا مدر السو مالي الآن أي أو كسرنا يسراكيل إذا مدر ده كلب بحيق أو حكتي وقدم بيسي أيام كله وذاك دونا نادا وذا intaana gudo gelin faahfaahinta fadlo muuqaalka ligetob uns sher gare saaxiibadada kala duwan ee kugu wehliyay baraha bulshada lagu soo biiri daawade haddiy tahay markii kuu goreysay aada soo booqatay janalka si aad marweliba halkan kala socto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan xoga culus ayaa laga helayaa deegaanka oog o ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka somalilan kuwaasi oo mudo bilooyina halkaasi lagu diyaarinayay xogaha <ihakaha> ayaa sheegaya in saraakiil saddexa u hogaaminayo mahad cabaanshe xabsi guri laga dhigay iyada oo sarkaalkan iyo saraakiishan kale loo sheegay in laga dhex saaro xeryaha ciidanka kadib kala shaki xooggan e oo soo kala dhex galay saraakiisha qaar mahad cabbaanshe iyo labadan sarkaal ee kale ayaa la sheegay in si weyn markaasi looga shakiyey iyada oo dhanka iyo magaalada hargeysa amar ka yimid la sheegay in xabsi guri looga dhigay oo ciidamadii iyo hubkii lagala wareegay saddexdan sarkaal ayaa la sheegay in labo ka mid ay ka soo kala jeedaan beelaha samaroon iyo sidoo kaleeto beesha garxajis oo si weyn u degta maamulka somalilan taliya mahad cabaanshe oo dadkii ac c qaatum ay u yaqaanaan horgalka ugu weyn ee maamulka somalilan soo horkaca ayaa markana xaaladdii ugu adkayd ku jira askartiisa qaar ka mid a oo si gaar uga soo jeeda beesha dhulbaahantay ayaa qiranaya codad sira oo laga helay in dadka ama saraakiishii ka soo jeeday dadka isi s qaatuma si gaara ciidamada looga soocay hubka dhigisna lagu sameeyey mid ka mid a dhallinyaradii sida gaarka ugu dhawaayay ayaa soo duubay muuqaal uu leeyahay xaalad halisa ayaan ku jirnaa kamana hadli karna haddii aan ka hadalnana nafteenna ayaan u baqaynaa ayuu yirhi waxaana uu sheegay in gebi ahaanba hubkii laga dhigay oo iyaga oo shacaba ama markaasi gacmo maran markaasi meel gaara la geeyey wararku waxay sheegayaan in mahad cabaashatan iyo jabkii ciidamada maamulka somalilan ee duleedka magaalada laascaanood gaar ahaan aagaggii kala duwanaa ee gooja cadde maraaga iyo aagagii kale ee afari labaatankii bishii agosto wixii ka dambeeyey la sheegay in si gaara khilaaf uu kala dhexeeyey saraakiisha ugu sareeya ciidamada maamulka somalilan hadaba xogo culus oo aan ka helnay dhanka maamulka somalilan ayaa sheegaya in mahad cabaasho xilka laga qaadayo iyadoooo lagu bedelayo taliye kasoo jeeda beesha habar jeclo iyadoo muuse biixi uu kaga golleeyahay inuu sii horiyo colaad beeleedyada taliyaha lagu bedelaya ayaa la sheegay in si gaara u yahay taliye markaasi ka soo jeeda beesha habar jaclo oo la doonayo in dagaalka u dhaxeeya dadka deegaanka s s c qaatuma iyo sidoo kaleeto beelaha dega xadwadaaga maamulada qaatuma ss c iyo sidoo kale maamulka somalilan in uu colaadaasi qeyb weyn ka qaato horey saraakiil kala duwan oo dagaalkaasi muuse biixi u igmaday ayaa lagu dilay waxaana ka mid aha sargaal lagu magacaabi jiray dawaco iyo sidoo kale taliyihii saadka oo gacanta looga dhigay ciidamada maamulka somalilan wararku waxay sheegayaan in khilaafkii ugu xooganaa iyo kala shaki uu ka dhex qarxay saraakiishii ugu sareeyay ciidamada maamulka somalilan waxaana la sheegay amar ka yimid dhanka magaalada hargeysa in lagu amray in saraakiishan uu hogaaminayo mahad cabaan shigbi ahaanba laga saaray ciidamada iyaga oo loo sheegay in ciidamada maamulka somalilan xiligan markaasi loo gelinaya dharka shacabka iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada kala duwan ee beesha habar jeclo si muuse biixe uu sheegay in ciidamada maamulka somarilan ay ugu biiraan ciidamada dadka deegaanka ama beelaha wada dagaalamaya ee ku dagaalamaya duleedka deegaanka boqorarkeyn iyo sidoo kale duleedka meygaagle hadaba wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi laga helaya waxay sheegayaan in saraakiisha qaar ay sidoo kale diideen iyagoo sheegay in aysan taasi u cuntami karin kana hor istaagay xaaladuna ay aad u xun tahay sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in beesha habar jacle gebi ahaanba ay diiday qorshihii muuse biixi iyada oo xilligan shir uga soconayo magaalada burco iyo sidoo kale magaalooyin kale waxaana beesha habar jacle la sheegay in markan ay isku raaceen in aysan qaadan go-aanka muuse biixi ee uu doonayo in uu beeshan ku dagaalgeliyo isaga e oo ku beddelaya booskii ciidamada e maamulka somalilan ee lagu soo jebiyey dagaaladii cuslaa ee duleedka magaalada laascanood iyagoo u babac dhigi waaye ciidamada s c si qhaatumo ee sida weyn markaasi cagta u mariyey aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada laascanood ay e kaga sugnaayeen ciidamadii e da maamulka somalilan mahad cabaanshe oo si weyn loogu xasuusto inuu qeybka ah xasuuqii dadka shacabka ah ee magaalada laascanood ayaa markan waxa ay ka joogtaa halkee ayaan cagta dhigaa halkan yaa iga badbaadiya sida xogah ah aan ku heleynana lasheegaywaxaana la sheegay la in go-aanka mahad cabaanshe xilka looga qaadayo sidoo kalena hubka looga dhigayo uu si gaara xilligan uga shaqaynayo maxamed kaahin oo beesha habarjecle ka soo jeeda sidoo kalena wasiirka ah maamulka somalilan iyo sidoo kale nuux taani kaasi oo sheegay in ciidamada maamulka somalilan loo qeybinayo beelaha kala duwan si ay beelahaasi u kiciyaan sidoo kalena dagaalka ay qayb uga ahaadaan mahad cabaanshi iyo ciidamadii kale ayaa si cad loo sheegay in looga maarmay kadib markii lagu danaystay oo ay qayb ka noqdeen dagaalkii magaalada laascaano duleedkeeda ay kula jireen ciidamadii s <muchemans> c kaatumo waxaana xilligan xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan in khilaafka soo kala dhexgalay saraakiisha ka mid ah ciidamada maamulka somalilan uu si weyn markaasi ugu baahayo iyadoo la sheegay in saraakiil sarsare oo ka mid a ciidamada maamulka somalilan oo si weyn uga carooday tallaabooyinka ay qaadayaan muuse biixi iyo sidoo kale maxamed kaahin ee ah in beelaha kala duwan ee eh maamulka somalilan loo qeybiyo ciidamadan si ay isaga dhigaan ciidamo beeleedya dagaalna ay e u horiyaan dilalna ay e uga geystaan deegaanadaasi iyagoo iska horkeenaya beelaha kala duwan ee eh kala dega maamulada somalilan iyo sidoo kale maamulka qhaatumo saraakiil ka mid a maamulka somalilan ayaana la sheegay in gebi ahaanba ay taasi muuse biixe iyo maxamed kaahiin ka diideen qorshahan ayaa la sheegay in muddo dheer ay ka shaqaynayeen <imitation> iyaga oo dhowr jeer oo hore isku dayey sidoo kalena qayb ka ahaa horinta dagaaladii ugu dambeeyey oo lagu qabtay maxaabiistii ugu badnaa saraakiil sarsare hub culus iyo ciidamo kala duwan oo ka mid ahaa maamulka somalilan iyaga oo qiranaya in <imitation> dagaalka ay ku jireen laba guuto oo ka mid ahaa maamulka somalilan waxaana dhanka aagga boqdharkeyn iyo duleedka meygaag lacagta lagu mariyey ciidamadii ugu badnaa ee maamulka somalilan ee halkaasi la isugu keenay saraakiishan ayaa sheegay in aysan ahayn arrintan mid u wanaagsan beelaha wada dega iyagoo sheegay in dhanka sc qhaatumo ay ilaaliyeen nabadgelyada iyo sidoo kaleeto inaysan deegaanadaasi kusoo xadgudbin dhaqanka ay ka shaqaynayaan maxamed kaahin iyo muuse biixina uu dhibaato weyn u horseedi doono in hadhowdii la burburiyo hantii <muchas> dadweynaha beelaha xilligan uu muuse biixi hubeynayo iyo sidoo kale in dad shacaba wadar ahaan loo laayo ama lagu duqeeyo deegaano kala duwan iyagoo sheegay in dulmiga muuse biixi aysan horkici karin qaarkood ayaa la sheegay in hubkoodai ay kala baxeen oo ay la aadeen deegaano kala duwan oo ka mid a maamulka somalilan iyagoo halkaasi fariisimo ka samaysanaya